وقيبتي قدن بيسي محابيستي كحرنيد حبسيادة دالك اندية اي لو هايستي برعاد بداد نمادة او دولاد دا صوماليا اي كو قوليستي ان لغا سودايو ايوغ او حرنا مدكب بدن تدبسانو اد ايوغو فرحسان عيين ان دالكو دا لغو سواليو غرون كا ديارة دها ادن عاد اي مغالة دا مقدشو او ديارة دي سيدي اي كسو دكتي وحا كسو دويي كسيمها رئيس الوزارة دالكا اهنا رئيس الوزارة كحيجينكا مداني مهدي محمد قوليد قدر قدوميها محكمة السرع حراليها قرنكا وزير روح اللي بانو ايا مسؤولين كالي أبيان محمد صالح سفيرك صوماليا أفر ليا دلك اندية ايا انو غورن تاي ودرت قود ايا محابيستي كحرند اندية ايا سيدي دولاد صوماليا اي وصورة قشي سودين تودا ان مانتا توحانو كاني لان يرو إلا ايو تدباتن اي لحا قرن وحانو كاني كوي أفرتن total ku xisguu yahay 417 waxay ahaayeen 420 saddex ka kadimatay Allaah ya rahma marka waa wax ma aragtay aad wanaagsan hawshaas inay naga soo dhamaato xil culus aad noo saarnaa buu ahaa dawladda Soomaaliyeed inay naga la shaqeysay qof walba oo Soomaaliyeed oo aan xukuumadda ka tirsan ama golaha wasiirada ka tirsan ama golaha shacabka ka tirsan labada aqal ka tirsan aad iyo aad ba ma aragtay looga shaqeeyay arintaa inay soo dhamaato oo meel walba ma aragtay dhalinyarada ku xiran la soo daad gureeyo hadana waxaan ku faraxsanahay inay India ay noqotay wadanka ugu horeeyay oo soo dhameystay dadkii ku xirnaa wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Hassan Hussein Haji iyo xeerarliyaha qaranka Dr. Ahmed Ali Daahir waxa ay ka mid ahaayeen masuuliyiinta muwaadiniinta ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shakhsi ahaan in aan soo dhaweeyno maxabiista India ku xirneed oo run ahaantii aad iyo aad dadaalkooda aan u galnay maalmihii ugu horeeyay oo xafiiska la imaagaaway waxaan la kulmay ahladay qaar oo Muqdisho joogay waxay ii sheegeen in aad iyo aad ugu walwalsan yihiin dadkan ku xiran xabsiga India run ahaantii dhowr jeer baan kulamo la yeeshay dareenkooda aad iyo aad buu ii taabtay waxaan isku dayay marka inaan aad iyo aad ma aragtay ugu shaqeyno arintaas xabiistu way dayacnaayeen qaarkood way wada jiradeen booqashadii ugu horeysay oo aan xabsiga ugu tagay ee 3 sano ka hor ayay ahayd markaas ayaan xabiis aad u jiray runtii oo tiro badan bay ahaayeen isbitaalka geeyney loo ogolaaday dawladda Hindiyaanu ma aragtay aad uga wada hadalnay xabiista la daryeelo kadibna process-kooda sharci aan marino process badan oo runtii lagu soo qaabki lagu soo qaadi lahaa aan wadankooda ugu soo noqon lahayn aan ka soo shaqeynay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed qadar ayaa u mahadceliyay dhammaan mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay soo deynta maxabiistan iyo dib ugu soo celinta dalkooda hooyo waa guul weyn oo runahantii waa ugu hambalyeynaya mas'uuliyiinta ku socdaalay inay suurta galiyaan inay keenaan maxabiistan iyo mas'uuliyiinta kale safiirka iyo hawlwadeenada safaaradda Hindiya ee safarka dheer soo maray ee guriga keenay guryahoodii ku soo celiyay caasimadda inoo keenay maanta 76 maxbuus halkan waxa jooga dhalinyaradi Soomaaliyeed laga soo celiyay wadanka India oo dawladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in laga soo daayo xabsiyada wadankaasi waxa ay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada bal magacaaga sheeg magacaygu walaal waa Saciid Xasan Maxamed ay Saciid ka waran India iyo habka laga soo celiyay iyo dareenka dalka walaal waxaan waxa ka shaqeeyay arintaas Ilaahay weena subhanahu wa ta'ala ma ka shaqeeyay arintaas laakiin ka badi dawladda Soomaaliya ee aad iyo aad uga shaqeeyay arintaas oo ay ka qayb qaateen waxa uu wasiirro iyo madax dawladda ka tirsan iyo safaaradda iyo macaqulka Soomaaliya Axmed Xiis waay meega sanal halkaas ku xirnaa dadii meega 7 sano ayaan ku xirnaa meesha tood mas'uuliyiinta dawladda Islaam meesha saan uga mahadcelinayaa dhamaantood si guud ugu mahadcelinayaa maadaama aniga oo uu yahay magacaygu Cali Cabdullaahi Muuse Abdidoon kana mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo celiyay dalka Hindiya ma qasnaaya halka duu waan ku xirnaay walaal muddo 7 sano ah aan ku xirnaay haddana waan ka soo baxay markii sidaas ayaan ugu mahadcelinayaa dalka India ayaa noqday dalkii ugu horeeyay oo si dhameystiran dawladda Soomaaliya ay ugu soo wareegtay muwaadiniinta ku xirneed oo wadartoodu ay ahayd 120 marka laga reebo 3 qofood oo kamid ah oo ku dhintay xabsiyada dalkaasi waxaana dawladda Soomaaliya ay ballan qaaday inay ku dadaaleyso in dalalka kale ee dunida ay ka soo deeso Soomaalida ku xiran Cabdi Shakuur Ali Axmed Urbaahinta qaranka Muqdisho